السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كل وناكسن داودي الميلول بوجوكتاني يسكت نود داون يسان كسر دوادا برامج كان وان كوفلان غين دونا حالة دي وجودن بيا ودن كيتوبيا قط بضه أن سوق عضن دوننا وحا كم نقون دونا وركا دجال ذا كسر عدد دي جن ذا ودن كيتوبيا دين عوقي جرهان قبل كهرايا أو كونفورتا ديجان كتكريجا يسدو كلا تدي جن ذا عن فرتا وحكلته وان سوق عضن دونا Tplf amusnaanti way ka baxeen afayeenkooda ayaana hadallahan jabaada Abi Ahmed iyo Burhan Julla oo ah taliyaha ciidanka ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia u diray waa mid ka mid ah qodobada aan soo qaadan doon waxa kale oo aan soo qaadan doonaa Tedros Adhanom Ghebreyesus oo ah madaxa hay'adda qaramada midoobay ee WHO ayay ku eedeynaysaa dawladda federaalka Ethiopia in uu ka dambeeyo dhibaatooyinka waddanka Ethiopia ka socda Tplf na u taageero oo muujinayo warbixin dheer oo ay kaga qoreen warbaahinta dawladda Ethiopia ee Fana Production ayaan soo qaadan doonaa hadii uu rabiraali ka nool waxa kale oo ka mid noqon doona qodobada aan barnaamijkeena ku eegi doono Burhan Julla oo muddooyinka u dambeeyay la lahaa wuu dhintay wuu xanuunsan yahay dhaawac baa soo gaaray xabsi guri buu Abi Ahmed geliyay iyo warar kala duwan ay ka soo baxayeen isaguna aamusnaanta ayuu ka baxay BBC qaybta carabiga ayuu aan idhaahday qaybta amxaariga ayuu wareysi dheer siiyo dhinacyo kala duwan taabanaya lana xiriira xaaladda waddankiisa ka taagan iyo dagaalada halkaasii ka socda waa mid ka mid ah isna qodobada aan soo qaadan doono dhalinyaradii deegaanka Soomaalida laga qaaday ee Liyu booliska iyaguna halka ay ku dambeeyeen iyo warar gooni ah oo la xiriira oo warbaahinta deegaanka amxaarada ay si gooni ah uga hadlaysa arrimahaasi iyo soo dhaweyntii loogu sameeyay magaalada Addis Ababa markii ay halkaasii gaareen shalay galabnimadii ayaan soo qaadan doonaa iyadana hadduu rabi raali ka noqdo qodobadaas iyo kuwa kale ayaan faahfaahinaynaa ee daqadaha soo socda hadii uu rabi raali ka noqdo aan ku bilowne dawladda federaalka Ethiopia waxaad moodaa in maanta iyo shalay isbedel weyn uu ka muuqdo marka la fiiriyo culaysyada kala duwan ee soo fuulay ee dagaalada dhinacyada kaga soo socda dhinaca aanfarta ayay awood badan Tplf ka soo yeelatay waxayna la wareegeen deegaano badan qoomiyada aanfartuna waxaad moodaa inay xabadka u saarayso ay si weyn u soo dhaweynayaan dadkooda shacabka inkasta oo aan ilaa iyo hadda la soo gudbinin ciidan aanfareed oo la jooga ciidamada Tplf waxaa halkaasii ka jirta culayska ugu badan oo marka la fiiriyo in Tplf deegaanka aanfarta ay ku xoogaysanayso cabsida ugu badan ee dawladda Ethiopia ay qabtaa ay tahay guutaanka wadada tareenka iyo sidoo kale guutaanka wadada isku xirta wadamada Djibouti iyo Ethiopia oo ah il dhaqaale oo dawladda Ethiopia ay haysato guud ahaan marka la fiiriyo labada dawladoodna isku xirta ganacsi ahaan waana fursad Tplf san hore idinku sheegay ay raadinayso in ay mid uun furto xuduudka Suudaan kala dhaxeeyo oo koonfurta dhinaca ee gobolkeeda amaba ay furato mid kan dhinaca Djibouti ah waana dadaalkooda ugu badan si ay caqabada haysta ee xoogga badan ee cunaqabateynta uga baxaan Eritreana dhibaato ayaa ka haysata marka meeshii ay u aadi lahaayeen ayay raadinayaan waxa kale oo dagaaladaasi maanta warar ku sheegayaan in ciidamadii ka soo baxay deegaanada dagaaladu ka dhaceen ee Tplf la wareegtay waa dhinaca aanfarta ay soo gaareen deegaanada ay ku muransan yihiin Soomaalida iyo aanfarta ee gaar ahaan Garba Ciise waxayna wararka qaarkood sheegayaan in ciidamadu ay u sheegeen dadka Soomaalida ee halkaasii ku sugan in deegaanadana ay aanfare iska leedahay wararkaasi ma jiro ila madax banaan oo ka soo baxaya laakiin waa warar la helayo in dadka shacabka ee Soomaalida ee Garba Ciise ku sugan ay cagajugleen kala kulmayaan ciidamadii militariga iyaduna waa nasiib darro madaxda Soomaalida laga rabo inay xal ka gaaraan arintaas iyada maadaama ay ciidankoodiiba u dirayaan amxaaro ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa waxa wax ka qortay iyaduna warbaahinta dawladda federaalka Ethiopia oo ay dadka qaarkood leeyihiin buuraleyda ayaa gacanta si toos ah uga haysa page-ka ay ku leeyihiin barta Facebook-ga ee Fana Production waxaa ku qoran sheeko amxaariga oo aad u dheer oo laga qoray ciidamada deegaanka Soomaalida waxay sheekadaasi kaga hadlayaan in ciidamada deegaanka Soomaalida aad moodo lagu dhiirigelinayo sidii dabka loo gelin lahaa waana mid hadda muuqata oo waxay leeyihiin ciidamada deegaanka Soomaalida oo hore argagixisay caalami ah sida Al-Qaacida oo kale uga soo adkaaday ayaa haddana soo gaaray cagta ayayna argagixisada Tplf marinayaan taasi waa cadaawad loo abuurayo Tplf ama tigray iyo bulshada Soomaaliyeed amxaarana waxaad moodaa inay hawsha hadda ka dhigayso
in lagu wada jabo maadaama iyada culayska ugu badan uu saaran yahay waxay warbaahintoodu qoreysa amaba tv-yada hadda ay ka sheegayaan dadkooda activist-yaashi ay boggooda facebook ku qoreen waa amxaarada in ila saddex degmo ama ila saddex deegan ma ayna sheegin inta ay leegihiin laakiin ay la wareegeen tplf oo gudaha deegaanka amxaarada taasina waa musiibo kaleeto oo arintaasi ee ku timid tplf ee aan ilaahde amxaaro marka la fiiriyo xaaladdaasi iyada ah ee soo food saartay xilligan ciidamada dawladda federaalka ethiopia waa ay ka hadleen arrimahan iyo dagaalada maanta soo cusboonaaday waxaana arintan si toos uga hadlay afayeenka xisbiga barwaaqo oo waxa uu sheegay in dagaaladii maanta ka dhacay gobolka raayo ay ahaayeen kuwa aad u culus awooddoodana ay isugu geeyeen guulana ay ka gaareen tplf laakiin gataajo rida oo arrintaasi ka hadlay waxa uu sheegay in wixii ay horey u sheegeen uu soo baxayay deegaanka canfartana si toosa ula wareegeen dagaalada raayo ka socdana gebagabo ku dhow yihiin abi axmed iyo burhaanu jullana ay guul daraysteen ayna ku soo socdaan halka ay joogaan taasi waxay muujinaysaa in ay tplf awood weyn heshay marka la fiiriyo niyadda iyo weliba qaabka ay u dhismeen dhowrkii beri ee lasoo dhaafay maadaama ay guulo waaweyn ay gaareen amxaara waxa kaliya ku andacoonayso hadda waxa ay tahay in la dukheeyo oo cirka laga weeraro burhaanu julla hadalkiisa haddii aynu aadno waxa uu sheegayaa in uu sugayo keli amar ka soo baxay madaxda isaga ka sarreysa si uu weerar xooggan oo cirya dhulba ugu qaado xoogaga tplf waxa uu sheegay in arrimo siyaasadeed ahaayeen ka soo bixitaankii makale iyo magaalooyinka kaleeto waxa uu sheegay in bishii juun ay guul weyn u ahay dowladda federaalka ethiopia inay xabad joojin ku dhawaaqdo balse tplf ay arrintaas iyada garan weyday waxa uuna sheegay in mar kaleeto dagaal xoog badan lagu qaadi doono ciidamadooduna ay ka khibrad badan yihiin kuwa tplf dagaalkaas isagaana ay kaga adkaan doonaan waa waraysigii uu siiyey qaybta amxaariga ah ee laanta b b c da sidoo kaleeto waxaa iyadana socota wararka la xiriira waa ninka lagu magacaabo hay-adda qaramada midoobay ee w h o madaxeeda ah tedros adhanom gabreyesus oo horey u soo noqday wasiirka caafimaadka ethiopia wasiirka arrimaha dibadda lana xasuusto kaalintii uu ku lahaa 2013 heshiiskii dowladdii federaalka ahayd ee soomaaliya ee xasan sheekh maxamuud xilligaasi hogaaminayey iyo sidoo kaleeto maamulkii jubbaland oo dowladdu markaasi aqoonsigiisa ay diidanayd inuu isagu ahaa ninkii ka shaqeeyey waqtigaasna wasiirka arrimaha dibadda uu ahaa ayaa hadda waxaa lagu eedeynayaa inuu dagaaladan si weyn qayb uga yahay dowladda ethiopiana walaac xoogan ayay ka muujisay warbixin dheer oo bogagga kala duwan ee dowladdu leedahay iyo warbaahinta dowladda lagu daabacay ayaa lagu sheegayaa ninkani inuu yahay nin tplf a sidoo kaleetana uu hay-adda qaramada midoobay ee jamciyadda qurumaha ka dhexaysa oo uu mas-uul ka yahay u adeegsaday in uu dowladda federaalka tplf kaga horkeeno kulana dagaalamo waxay cuskadeen hadal uu bartiisa facebook ku soo qoray markii makale ay maalinta dhaweyta la wareegeen xogaga tplf kaasi oo ahaa waa ilaahay mahadii haddii makale mar kale soo laabatay arrintaasi waxay dowladda federaalka ethiopia ay u aragtaa barbagaandho iyo weliba arrimo adhanom lagu eedayn karo marka la fiiriyo sida ay xaaladdu tahay laakiin tedros adhanom gaashaanka ayuu u daroray arrintaas iyada waa uuna diiday waxaa kaleta warbaahinta ethiopia qaarkood iyo weliba warar been abuur lagu sheegay ay tilmaamayaan inuu ethiobiyanimada ka baxay iyagoo soo xiganaya waraysi dhowr sano ka hor uu bixiyey nin kaleeto oo ninkan ay isku magac yihiin oo la dhaho tedros tasafaye oo isaguna ahaa nin tigray ah markaasi qaxooti suudaan ku ahaa laakiin waxaa la xaqiijiyey inuusan tedros adhanom ahayn ninka yidhi ethiobiyanimadan ka bixi warkaas isaga ana laga baahiyey guud ahaan xaaladda waddanka ethiopia marka aan fiirino wararkii ugu dambeeyey waa intaas dagaaladu weli waa ay xooggan yihiin waxaana ilaa iyo hadda gacanta sare leh goor ay abi axmed iyo kooxdiisu dib usoo kabataba tplf oo aad mooddo in waddanka ethiopia ay xitaa sida hadda muuqata dadkii siyaasadda indhaindhaynaya ayaamihi u dhoweeyey tplf eedeynayay lahaa 20 milyan oo amxaara ah inay u koli karaan u malayn mayno sidoo kale talaha jabkii dowladda iyagoo ka soo baxay in ay dagaal amxaaro 20 milyan oo 3 jeer kusoo lamalaabanta la galaan waa khalad iyo wararka kaleeto hadda candhuufta ayay dib u liqeen tplf na waxaad moodaa in awooddeedu aysan yarayn wax kastana laga filan karo ma aha niman la dhayalsan kara waxaana arrintaas marar kala duwan ku celceliyey ilaa haddana wada ninka afayeenka u ahay gataajo rida oo isagu ah baanduulaha ciidamada hadda hogaaminaya isaga iyo
ninka lagu magacaabo General Abraham oo 60 dhowr jir military Ethiopiaana horay uga mid ahaan jiray. Intaas ayaan xilligan ku soo gabagabeynayna sheekooyinkaasi la xiriiray xaaladii ugu dambeeyay waddanka Ethiopia ee ima suurtagalay inaan sheeko kasto markeeda idin wada sheego sababtoo ah tahay waqtiga oo kooban ayaan waxaan jecelaystay inaan sidaasi ee kooban idin ku wada dulmaro hadduu rabiraali ka noqdo wararka dambe ayad ku daawan doontaan sheekooyinkan oo intaas ka faafasan.